madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii ugu dambeeyay safar shaqo ku joogay magaalada Buur ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta xadhiga ka jiray mashruuca kala duwan oo xukuumadiisu ka hirgelisay magaalada Buur ee xarunta gobolka Togdheer halka kuwa cusubna u dhagax dhigay mashruucda maanta waxa xadhiga ka jiray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa kamid ah isma dabaq oo ka kooban 15 fasal kaas oo loo dhisay dugsiyada Sheikh Ibrahim ee ku yaala magaalada Buur si loo kordhiyo tayada iyo aqoonta ubadka wax ka baranaya dugsiyadaasi munaasabad kooban oo loo qabtay xadhiga jirka dugsiga oo ka qabsoontay gudaha dugsiga Sheikh Ibrahim ayaa waxaa la kala duwan ugu horeen ka jeediyay maamulaha guud ee dugsiyada Sheikh Ibrahim Abdirahmaan Ahmed Awade isagoona ka warbixiyay baahida dhismahan uu dabooli doono dhismaha cusub ee dugsigu waa halka ka hirgeliyay oo ay dhismaha isugu tageen bulshada dugsiga oo aan aad u aamanayo iyo ganacsatada ka wax ganacsatada naqaaliga iyo dawladda heerarkeeda kala duwan oo wasaaradda waxbarashadu qayb ka tahay mudanayaal wuxuu ka kooban yahay dhismahan oo 15 fasal hal xafiis iyo 8 maxaa dhahda masquulad iyo 2 water tanki inaannu halkan uga mahadnaqno dadkii dhismaha ka qayb qaatay oo sidaa sheegay bulshada isugu jira bulshada iskuulka iyo ganacsatadeena oo xuska koowaad aan u hayo ganacsadeena qaaliga Allah barakeeyay isagoo shirkadiisaba dahab shiil group lacag aad u qiimo badan buu dugsigan galiyay dhowr jeer waxa aan ugu mahadcelinaynaa shirkada Telesom oo iyaduna gelisay qaadanka dhismaha dugsiga wax kamid gelisay waxa kale oo mahadcelinaya dawladda dhexe oo iyaduna lacag 200 kun ugu dartay miisaaniyadda dhismaha dugsiga mudane madaxweyne waa idinka mahadcelinaynaa adiga iyo wasiirka waxbarashada iyo gaar ahaan wasiirka maaliyadda wasaaradii wax nagu taray ee wax nageliyay wasiirka biyaha Cali Mareexan dhammaan wasiirada iyo dawladda hoose oo iyaduna door ku leh dhismayaasha hore ilaa hadda dhismahan hadda cusub ballanqaad baanu ka haynaa waan rajaynayaa maayarkiina iyo maayar ku-xigeenka inay fadhiyaan oo ay fulin doonaan iyaguna ballanqaadkoodii iskuulkan kharashka galay macawamarka lagu daro qalabayntiisa total guud wuxuu noqonayaa 475,000 oo dollar weeyaan 130 ka mid ah waxaa bixiyay oo u dhiganta 3 meelood oo meel shirkadda dahabshiil ayaa bixiyay Allah barakeeyo shirkadda Telesom waxay bixisay $30,000 bulshada iyo ardaydii iskuulka ka baxday waxa ay bixiyeen $56,000 dawladdu waxay noo ballan qaaday oo miisaaniyadda ku jira oo aanu ka sugaynaa lacagtaasi noogu jirta miisaaniyadda welina may soo gaarin waanu codsanaynaa madaxweyne lacagta si degdeg ahna loogu soo daayo insha allahu tacaala dugsigu markii hore 320 fasal buu lahaa dugsiga hoose dhexe sare dugsiga dawliga ugu ardayda badan la weeyaan dawladda hoose waxay dayactirtay markii horeysay ee aanu xilka qabanay 12 fasal oo kala duwan oo dugsigan ah mudane madaxweyne aad iyo aad baan u kaaga mahadcelinaynaa sida wadaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee aad maanta xariga nooga jartay dugsiga sare ee Sheikh Ibrahim waxaan runtii aan u mahadcelinayaa marna aan la ilaawi karin maamulka dugsiga waxa weeyaan iskoolka la idin dhisay ee inagu qaybta ka ahaydeen ee waalidiintiinu qaybta ka ahayd ee kambaniyada iyo dawladdu ay qaybta ka ahaayeen dhismihiisa ee hirgelisay waxa la idinka baahan yahay inaad ilaashataan hawshana dhismahan sidii madaxdii iyo maamuluhu sheegay iyo suldaankuba marka la qaybqaybiyo qaybta ugu weyn xukuumadda qaadatay aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaynu maanta furayno dugsigii sare
اسمه لغو كرنيي دوكسيغا شيخ إبراهيم او اه ميد كبيدا اسكولة دا وغو عرضي دا بادان اسكول كاع عصوبين وفرينو باعتا لغا بلابو حالينا هدا محمد إبراهيم ورسامي هدراوي قدن بين مدحوين موسى بيحي عبدي وحادقا كتشرير اسمهان عصوبة دوكسيغا شيخ إبراهيم إيا سيدو كلام مشين عصوبة لغو سو كرنيي سي تيس كانكا دختر كوين برعو ايا شيغين حكومة دي سمرو البايدنين ايسو horumarka ka taaba qaaday gobolka Togdheer aanu gabagabadii madaxweynu halkaas ka dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhin doono isbitaalka weyn ee Burco maanta waa maalin maraha qoladeedana aad iyo aad farxad u ah inta aad idinku farxaysan dhalinyaro in la baan aan farxaysan dadka wax ka qaatay si aad wax aad iskuulkan iyo waxbarashada ashaan ee mujtamaa leeg ki dhiriyay ki maalin wax la qabtay kaniyadeeda ka duceeyay damaan cidii ka qayb qaatay waa ducaynayna sidii qawaabe iyo baynta SBC Burco madonisa in aad xal u hesho dhamaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xal lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhamaan baahiyaha shaqadaada hadaba macmil soo gasho fiber optic-ka Samtel Samtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban. Galinta iyo qalabku waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Samtel adeegsadaaba ammaan. Samtel.